safiirka iyo wafdiga ila socday madaxda jaaliyadda culimaadinka dumarka ee dhallinyarada Soomaaliyeed oo halkan fadhida meel walboo tegtidba dhallinyara ugu badan kulligiinba waxaan marka hore cid walboo joogta idinku salaamay salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka ugu horeysa waa mahadsantihiin soo dhoweynta diiran safiir adiga iyo jaaliyaddaadiba marka labaad waxaan salaan idinka sidaa oon rabaa inaan diinta iska bixiyo madaxweynihiina madaxweyne maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo marka labaad anigoo magaciinna iyo kan madaxweynaha ku hadlaayaba waxaan u mahadcelinayaa madaxda dalka qatar iyo shacabkaba oo runtii si diiran noo soo dhoweeyey laga bilaabo amiirka ama ra-iisul wasaaraha ama wasiirada oo runtii markaad halkan timaado aad dareemaysid inay tahay tusaale cusub oo ah dowladnimadeenna inay soo noqonayso waxaan rabaa inaan marka hore ku bilaabo waxaan aada ugu faraxsanahay markaad aragtid madaxda waddankan markay ka hadlaan Soomaalida waxay uga hadlaan si sharaf leh taas waxaa keentay isku duubnida iyo madaxda aad halkan haysataan oo aan ahayn safaarad ama dowlad Soomaaliyeed keliya laakiin aan aaminsanahay inay tahay odayaashiina dhaqanka culimaadinkiina dhallinyarada oo ka shaqeeyey in si midnimo ay ku dheehan tahay aad u ahaataan jaaliyad waxaad xambaarsantihiin sharafta ummadda Soomaaliyeed waa idinkaga mahadcelinayaa Allah idin barakeeyo waxaan rabaa inaan idinkala hadlo xaguu maraayaa dalkeenni fursad noocee ah ayuu dalku leeyahay maxaana uga aadan qof walboo Soomaaliyeed intaanan u gelintaa waxaad ogtihiin halkan markaa nimid maalin dhoweed anigii wasiiradu inkastoo booqashadii aan ku nimid aanay weli dhammaan inaan kala saxeexannay heshiisyo waaweyn kan ugu horeeya wuxuu ahaa dhaqangelinta heshiisyadii aan hore ula galnay waxaanana la kugu bishaareeyey in jidadkii ay maalgashiga ku samaynaysay dowladda qatar oo aan deyn nagu ahayn ay ka dhisi doonto xamar iyo jowhar iyo xamar iyo afgooye in la bilaabi doono bisanadkan intaanu dhammaan la dhagax dhigi doono bilowguna sanadka soo socda bilowgiisa uu ahaan doono waa mashaariic jideed kii ugu weynaa oo ay dalkan dibaddiisa ka fuliyaan waxaa kaloo ay nagu wargeliyeen sidoo kale in mashaariicdii dhismayaashii ama wasaaradda arrimaha dibadda ama wasaaradda qorsheynta ama xarunta xisbiga iyaguna ay bixiyeen qandaraaskii iyaduna ay bilaabi doonaan qaarna ayba bilowdeen macnaheedu waxay tahay waa ay ka soo baxeen ballantii ay nagula ballameen waana ku mahadsan yihiin anigoo magaciinna ku hadlaayana waxaan rabaa maxaddaas inaad nala qaadaan markaad aragtaan madaxda iyo shacabka qadariyiinta magaalada dalka halkan waxaan kala saxeexannay marka heshiisyo cusub oo ay ka mid yihiin iskaashiga dhaqaalaha sidii la isugu xiri lahaa bangiyada dhaqaalaha labada waddan sidii isu kaalmaysan lahaayeen ganacsatadu siday isugu imaan lahayd maalgashi ay sameeyaan lagu sameeyo dalka Soomaaliya iskaashiga gaadiidka badda cirka dekedaha iyo iskaashiga amniga waa heshiisyo waaweyn kulligood oo wax ku ool ah oo lala galo keliya dowlad la aaminsan yahay inay mustaqbalka faa'iido keeni karto
inaad dawlad la gashid heshiis caalami ah ee ku qotoma kobcinta dhaqaalaha isu socodka dadka iyo badeecada laba waddan, gaadiidka badda, cirka iyo dhulka, iyo inaad kala heshiisid inaad ka wada shaqaysaan amni waara iyo sidii la isu kaashan lahay, ma aha sanad iyo labo laakiin kontonka ama boqolka sano soo socota. macnaheedu waxay tahay fahan cusub oo dalkani uu xambaarsan yahay, oo ku aadan inay fahmeen inaanay Soomaaliya u arkin sida ay ahaan jirtay ama sida ay hadda tahay, laakiin inay u fahmeen Soomaaliya sida ay noqon karto mustaqbalka. Waa sida ay ku salaysan tahay aragtida madaxweyneheenna, waa sida ay ku salaysan tahay aragtidayda iyo aragtida xukuumadda. Waa hadafka aan ka leenahay dowladnimada mustaqbalka, kaasoo ah inaan fahamnay inaan leenahay badda ugu dheer Afrika teeda labaad, inaan nahay dalka isku xira badda cas iyo Indian Ocean-ka, in biyaha baddeenna hoostooda ku jira oo la cabo keliya haddii la soo saaro ay ku filan yihiin in ka badan 1,000 sano Afrika oo dhan. In khayraadka shidaale baddeenna hoosteeda ku jira ay la'eg yihiin kuwa dalalka dunida maanta hogaamiya. In dhul beeraadka la tabcado oo tabcan karo oo dalkeenna ku yaal uu quudin karo ugu yaraan qaaradda Afrika nuskeed. In dahabka dhagxaanta dalkeenna yaalla ay yihiin kii dunidu u soo ordilayd. In keliya juquraafi ahaan dalkeennu meesha uu ku yaallo iyada lafteedu ay tahay dhaqaale socda. In baddeenna keliya 700 oo bilyan oo dollar jid ay marta ay tahay, hawadeenna saf loogu jiro. Waa nimco ummadda Soomaaliyeed ay ku fadhido aanay ku fadhi karin haddii aanay wax ka bedelin dhaqankii dowladnimadeeda ku salaysnaa ku dhowaad 30 sano la soo dhaafay. Haddii aad aragtid marka dowlad rabtaa inay Soomaaliya ula dhaqanto sidii hore si ka duwan, la gashay heshiis ku salaysan 100 sano, u aragta dadkeeda si ka duwan dunida inteeda kale, waa dowlad annaga naga aragti dheer, nooga aqoon badatay waxa annagu aan haysanno. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan rabaa inaan jaaliyadda reer Qadar u sheego. Way muhiim tahay in shaqada waddankeennu aanay ku salaysnayn sanad iyo labo, inaanay ku salaysnaan karin dan qabiil ama dan gaara, inaanay ku salaysnaan karin gobol iyo aragti kooban, laakiin inay ku salaysan tahay haddii aan isdaba qaban weyno, haddii sida aan ku jirno si ka duwan aan u dhaqmo weyno, waxaan niyadda ka jabinaynaa gabadhii halkan soo istaagtay ee waddankan ku dhalatay oo aabbaheed iyo hooyadeed Ilaahay khayr ha siiye ay jacayl waddaniyad ku soo barbaariyeen, iyadu weli ay taagan tahay, mas-uuliyadda ay nagu leedahay ayaan ka gaabinaynaa, niyaddana waxaan ka jabinaynaa. Sidaas daraaddeed waa inaan ballan ka qaadna kumanaanka iyadoo kale ah inaanay ku noolaan mustaqbal xumo. Dalkiinnii xagguu marayaa? Annagu dalka waxaan ugu nimid iyadoo dad badan oo Soomaaliyeed ay soo dadaaleen, meelna ay soo gaarsiiyeen, laakiin meesha la soo gaarsiiyey aanay ahayn meel uu dunida la jaanqaadi karo. Dhaqanka aan ugu nimid aanu ahayn dhaqan lagu aamini karo. Higsiga aan ugu nimid
aanu ahayn mid ilaalin kara khayraadkii hadda aan idiin sheegayo. Sidaas daraaddeed, madaxweynaha iyo anigu markii aad noo igmateen inaan u adeegno ummadda Soomaaliyeed oo aan aqbalnay inaan noqonno shaqaalihiinna idinka idiin shaqeeya, oo aan aqbalnay mas-uuliyaddeenna ugu horreysa inay tahay inaan xoolihiinna dhaqaalayno ama ilaalinno ama annagu aanan qiyaamayn, waxaan samaynay wax la yidhaahdo waa maxay waxa ugu horreeya oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ku waajiba. Waxaan garanay inay tahay marka hore inta annagu aanan dalka wax u qaban inaanan dalka dhibaatayn. Macnaheedu waxay tahay aniga iyo madaxweynuhu inaan jeexanno siyaasad ah inaan aniga isagu ka madax bannaannahay musuqmaasuqa, ka madax bannaannahay qabyaaladda iyo ninjeclaysiga, ka madax bannaannahay in shisheeyena iibsan karaan noona sheegi karaan go'aanka aan dalkeenna u gaarayno, ka madax bannaannahay in milyan ama laba ama saddex ama boqolaal milyan nala ku doorsiin karo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dhallinyarada soo koraya. Tan labaad oo aan aniga madaxweynuhu ku ballannayna waxay ahayd sidee baa loo beddelaa fikirkii ahaa isma gasho in la wada shaqayn karo haddii madax Soomaaliyeed la yahay. Waxaa inoo soo baxday qeexitaanka ah maadaama rabitaankeenna labadeennuba uu ku salaysnaa sidii ummadda Soomaaliyeed ay dhibka uga bixi lahayd inay noo sahlanaan doonto haddii Ilaahay uu na garab galay ummadda Soomaaliyeed inaan wada shaqayno. Waa taariikh cusub marka in weli qof Soomaaliyeed aanu ballan ka maqlin 21 bilood aan wada joognay madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare khayr raa wada shaqayn waayo. Intaasi waa inta ugu yar oo aad waajib noogu leedihiin. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan sii wadi doono haddii Ilaahay yiraahdo. Danta dalka ayaa ka muhiimsan danta shaqsiga. Waa maxay hadafyada aan ka leenahay marka dalka Soomaaliyeed? Inta aanan wiilashii iyo gabdhihii halkan soo istaagay kala hadlin, iyagana waajibaad ka saaran. Waxaan ka leenahay hadafyada soo socda: kow, waxa khayraada oo aan idiin sheegay dal kale, haddana waxaan nahay dalka dunida ugu yar marka la fiiriyo miisaaniyaddeeda deenna sanadlaha ah. Dalkaas ku dhowaad 15 milyan oo qof ay joogto, oo xeebtaas leh, oo kalluunkaas leh, oo dhulbeereedkaas leh, oo ganacsigaas dunida ku faafay leh, oo qaarada isku xira, miisaaniyaddii sanadkani aan dhammaan waxay ahayd 274 milyan. Kan ugu dhegan oo Kenya waa $30 billion. Kan dhinaca kale nooga dhegan oo Ethiopia ah waa $26 billion. Marka aragtideenna siyaasadeed waxay ku salaysan tahay xaqiiq dhab ah oo ah sidee baan dunida ula tartami karnaa haddii dhaqaaleheennu sidaa yahay. Maxaan yeelnaa marka? Waxaan bilownay marka dhaqan ka duwan kii hore: kow, in la shaqeeyo arrimaha dhaqaalaha; laba, in la isku xiro ganacsatada iyo dowladda; saddex, inaan la aqbalin musuqmaasuq; inaan la aqbalin siyaasi inuu ku takri faro xoolaha ummadda Soomaaliya; inaan sida arday iskuul dhiganaysa uga shaqeyno inaan ka soo baxno shuruudaha ay dunidu nagu xirtay si deynta mustaqbalka nolo kaga cafiyo dhaqaalaha dunida ay ku wada shaqaysatan aan leenahay, bangiyadeenna iyo bangiyada dunida ugu xiran yihiin; in dib loo dhiso hay-adaha dhaqaalaha ama bangiga dhexe ama wasaaradda maaliyadda; in la kobciyo
hay'adihii wax soo saarka in shaqo la abuuro, in qof walba dowladda u shaqeysa mushaar la siiyo si isla xisaabtanka is-aaminku halkaas uga bilowdo. 21 bilood kadib waxaan idin sheegayaa bishan December waxay tiri hay-adda dhaqan lacagta adduunka waxay soo gaartay Soomaaliya inaan la saxiixanno May 2019 heshiiska ugu dambeeyey oo deynta looga cafi lahaa. Waxaa daliil ka ah inay dunidu bilowday inay dowladda dhaqaale toos ah siiso. Waxaan rabaa in la iskula xisaabtamo maxaa la qabtay. Ma rabno dowladnimadu inay ahaato sidaan hore u sheegay kuraas isbedelaysa. Ma rabno dowladnimadu inay ahaato dad Soomaaliyeed oo raadinaya kursi siday ugu munaafacaadaan. Dowladnimadu waa inay ahaato madax dareensan dareenkii gabadha halkan soo istaagta ay qabto. Ogol in laysla xisaabtamo. Aan aqbalayn laaluush in la qaato. Aan aqbalayn in qof ajnabi uu ku yeeriyo danta Soomaaliyeed wixii aad ka dhihi lahayd markuu isagu kuu sheego. Madaxnimadu waa qof madaxa oo aaminsan fursadda aad kula kulantay qofka ajnabiga oo dal kale madax ka ah waxay tahay inay dadka Soomaaliyeed kuu igmadeen inay aad la kulantid. Macnaheedu waxay tahay keliya waxaad gudbi kartaa fariinta ugu wanaagsan ay ummadda Soomaaliyeed kuu soo dhiibteen. Madaxnimadu waxay tahay inaad aqbashay inaadan milkiila ahayn ood mas-uuliyad ay ku saaran tahay. Inay tahay inaad dad u adeegto oo markii aad aqbashay inaad madax noqotid waxaad aqbashay inaad adeega noqotid. Mashruucan loo maleeya marka qofku inuu madax noqdo inuu shacabka iska weynaysiiyo waa in loo gartaa dadka halkan fadhiya waa khasab inaan u soo dhowaano oon dhegaysanno. Kannaxna dareenkooda haddii aanan ka naxayna annaga keenna wax ka qaldan yahay waa inaan gees uga baxna. Sidee marka mashaariicda waaweyn aan rabnaan u filinaa? Mid waa arrimihi dhaqaalaha. Si dhaqaalaha loo kobciyo marka waxaad u baahan tahay dunidu inay kuu timaado. Si dunidu kuugu timaado marka waa inaad leedahay nidaam siyaasadeed oo lagu soo ordi karo. Tubta labaad ee tan dhaqaalaha soo xigto aan ka shaqeyno waa tub la yiraahdo tubta siyaasadda loo dhan yahay. Taas marka waa aragti ka turjumaysa 100 sano soo socota haddii Ilaahay yiraahdo. Macnaheedu waxay tahay shaqo walba oo hore u dhib badnaatay in la dhammaystiro aasaaskeeda in la jeexo. Waa maxay macnaheedu? Macnaheedu waxay tahay waa in la helaa wixii ummadda Soomaaliyeed isku hayn lahaa, nidaamkii isku hayn lahaa. Nidaamkaasi waa maxay? Dastuur dhammaystiran oo dadku wada ogol yihiin, siyaasad dhammaystiran oo ka turjumaysa gabadhaas halkan timid markay rabto inay mustaqbalka madax noqoto xisbiga siyaasadeed ay geli lahayd ama furan lahayd, sharci doorashooyin oo ay u imaan lahayd ay qayb ka noqon lahayd, nidaam doorasho oo ku salaysan in dadka Soomaaliyeed ay cidda ay dooranayaan ku doortaan aqoontooda. Dowlad laguma dhisi karo qabiilkeeta. Markaa rabto inaad dunida la tartantid, duniduna ay bilowday inay aqoon isu dhoofiso, aqoona kale iibsato. Annaguna aan taagannahay qarniga 21-aad, laakiin weli aan u dhaqmayno sida qarniga 19-aad. Waxay tahay marka inaan sameyno shuruuc dhammaystiran, ama aada dastuur, ama aada doorasho, ama aada asxaab, ama aada sharci cadaalad dalka oo dhan kusoo dabaala. Waxaan idin sheegayaa ugu yaraan 60% ama 70% shaqada sar dhan waa soo dhammaystirna. Waxay u baahan tahay keliya inaan Soomaali soo hordhigno ay ka heshiiso. Dastuurka
أفرتي شنتي سعتبه وجوري سوالف دمي أفرت كحكتنا وهاي مرة يسامي ألف عن شنتة وجودن بيسنا وحاول من كلية إن يسوم على دكيشيان معناه دو عيتاي وإن أنا كبقين سؤالها وين وضد كدلني رضا ورد ما يسترى يا مستقبلك إن يدريمان فرصة دولنا أرين جسد هذا وانكش غيره وحل هذا أديجية بالشدة دولة وحيسين هذا بالدولة كطاي إن الشعب كذا يكسيس إن يسقول الله هذا هاي إن يسبتال الله هذا هاي إن يجدد دستو إن يبندو إن دستو إن يشقى أبورتو إن يدد كذا أجر مكرتو إن يوحبرش سين كرتو إن الدنيا الباب به هذا أفر كرتو دولة مرك حل سكول عن لحين أما حل سبيتال أو يدو يجيب كذا كم حس عن لحين سيدا كلية وتكون فهم كرت إن النبات قبته حي تاي مرك شعب كصوماليات من آمن عيان مستقبل كفوق هداني كهل الدولة ده أديك كليهين دولة دين روحي بالأودن إسكولة دل وريكت إسبتالة دل وريكت جدت كيني دستو دولة دين روحي بالأودن مشروع اللي إرادو إسحلقان ودافري مدحوينه إنو اللغو بالأبي إن مدحفكي مكتبدي تياتركي غرنكا تالوينكي أما حاوطاكو أما دقحتور أما سيد محمد كل قد لغو بالأبي هادا أما بالأبي دونو إن سنة كي بركة أنا لابد سنة صوص أو تهدي إلى هذا اللقطة ما يسترو حق يحول الصوم عليه شغالها وزارة لها مالين والباء أسبوع والباء وزارة لها جدول إليهن مت كمدة أي أشغلتك تا سيس حلقان وقصور لسان سنة كسوة سعودة بالله وقيسة وحاذو إيمان دونتان هدي إلهي رادو دسميال بالدماضي أو تياتر كوه هرهي ومكتبات دوئي كوحكتو ومدحف قرن كوه كوحكو معنى هذا واحد تايد دولة دي وإني أديك بحسا أديك سيئي أبحسو وإني نقالة هيسا نقالة سيئي أبحشو وإني صبح كصومرنا شروضي أتكان دين شيئي إنت شروضها سأنصور لما يسترينو ودولد ويكي يالان يسوي ميزانية دبا وانا نسحل قام كسي شقينا وايا ميال مفردين كرم أرنك أفراد وأرنك اللي يرهدو وحكي قبش هذا أمني قدلك سي أمني قدلك اللوغة قبط مركة واح وحوبا هاي هاي إلا فهمو وحانو نمد أنا جو حانو نمد عيداً عن لوجين ترديس أنت يتعي وتليه كمر خاطي هاي عن لوجين ماشي كل الجوعان عن مشار بدون كود قادر وعم بلاونين عن ترنو تيينو مشار سينو هلكن إيش يصير عن قلنا جو حاكمي ده سيد عن حروينو قد سلهين وقلابين لهين سي دولة الصوماليات سندها صوص عضا أي أقول له هذا عيدا ترسن تيسا تلماما أو توسا أو تليه هذا كأمر غات السبب تو أهل دولة الصومالية ده ياسين دون تمشاركوا ده دي لايرا إن ده سبحان نودر وحلي رادو سياسة أرمد بديد أو قطدر ayaaba ugu badan oo la kulanay waxay tahay ma aha sida aan u naalno iyo sida dalkeena aan u duminay laakiin waxa ugu badan oo la kulanay aan wali ku dagaalamayno in la bedelo waxay tahay sida aan u bedeli lahayn waxaan la ka aaminsan yahay waxa kala laba ah waxa dadka Soomaaliyeed iska aaminsan yihiin iyo waxa ay dunidu naga aaminsan tahay madama uu nagu dhacay qaran jab waxa ay keentay qalbi jab
qalbi jabkaasina waxa uu keenay qaawanaan qarannimo. Qaawanaantaasi waxay banaanka soo dhigtay caabaheen. Sababtaadu maqlayso waxaa isdagaalsan aneshiiseen culummada ama dhallinyarada ama ganacsatada ama haweenka Soomaaliyeed oo lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed ah. Sababtu waxa ay tahay intaasoo dhan oo la isu geeyey ceebteeda waxaa asturta hal wax keliya, inay jirto dowlad xoog leh, quwad leh, laakiin aan qabyaalad ku salaysnayn, iyo qof raadinaya inuu isagu qabqowleysto, laakiin dowlad qarannimo xambaarsan oo ilaalinaysa sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Heshiiska Soomaaliyeed meesha laga raadinayo marka ugu horeysa marka waxay tahay soo celinta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Dariiqa ugu sahlan ee lagu soo celin karo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeedna waxay tahay in la helo dowlad u adeegta iyaga. Ama jidadka la dhisaayo, ama isbitaalada lala wareegayo, ama iskuulada lala wareegayo, ama maxaabiista meel walba laga soo deynayo, waxaan idiin ballan qaadayaa qabiil soo deyn kara inaanu jirin. Waxaan idiin sheegayaa halkan inaadan sharaf ku yeelanaynina haddaanay jirin dowlad sharaf leh oo dalkiina joogta. Hadafka dowladnimo iyo doodayda marar badan Soomaali waan u soo bandhigay. Inta aan idiin sheegay ma ahan inaan anigu idiin sheegay keliya. Wasaarado walba iyo hay-ad walba oo xukuumadda ka tirsan usbuuc walba shir bay leedahay ka horreeya golaha wasiirada. Mid walba hadaf bay leedahay ku salaysan wixii aan idiin sheegay. Shir walbana anigaa fadhiya. Afartaas haykaloo waaweyn, wasiirada iyo wasaaradaha iyo ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa, xafiiska madaxweynaha, hay-adaha kale oo madaxa bannaan, kulligood waa fadhiyaan usbuuc walba. Macnaheedu waxay tahay wasaarad walba waxaa la garanayaa, waxaa lagula xisaabtamayo hadda iyo inta laga gaarayo waqtiga 2020-ka oo ah meesha ay ahayd 4 sano madaxweyne farmaajo loo igmaday. Waxaa intaas dheer marka shaqadaasi waxay leedahay qaab loo dabagalo oo xafiiska ra-iisul wasaaraha yaalla oo madaxweynuhuna uu og yahay. Waan ognahay wasaarad waliba meesha ay joogto. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan rabaa hortiina inaan ka caddeeyo, xoog baa la geliyey waqtigaas isagaa oon dalka joognay inaan soo gaarno inaan leenahay hadaf qoto dheer ku salaysan oo dunidu ay aqbasho inay hal albaab ka soo gasho. Hadafkaasi wuxuu u baahan yahay in laga dhabeeyo. Si looga dhabeeyo marka, waxaan rabaa inaan qaaxno waa maxay dowladdu. Dowladdu waa idinka. Dowladdu waa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka dhaqankii aan ku soo daalnay oo ahaa in mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed dhexdhexaad laga noqdo, in dariiqa khaladka iyadoo lagu socdo weli la aamuso, dhexdhexaad lagama ahaan karo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Wiilashii gabdhaha soo koray iyo kuwa naga dambeeya, dunidu waxa ay maraysaa in caruurtooda dhalan doonta 100 sano soo socota ay dhaqaale meel u sii dhigaan. Annaguna waxaan waxbarasho siin la'nahay iyo caafimaad kuwa hadda noo jooga. Sababtu waxay tahay waxaa la aaminsan yahay in madaxweyne haddii la doorto ra-iisul wasaare uu magacaabo xukuumad uu sameeyo in dalku barwaaqo galayo. Dowladdu waa annagoo iskaashanay. Waa gobar Soomaaliyeed oo lagu soo koriyey
wadaninimo ku barbaartay wax ku soo baratay iyadoo dalkeeda tagin u taagan inay dhaqtar noqoto dalka ku noqoto isbitaal dhisto waa sheekh Soomaaliyeed oo yiraahda aniga og dalku inuu barwaaqo gelaya ummadana ku baraarujiyay waa oday Soomaaliyeed oo dhalinyarada yiraahda iska daaya qabyaalada iyo laaluushka waa hooyo Soomaaliyeed oo tiraahda annaga soo aragnay dariiqo xuma ma yeelayno qabalqablayaal iyo calooshoodu saqaystayaal dowladnimadu waa Soomaali tiraahda Soomaalinimadan rabnaa dowladnimadu waa Soomaali tiraahda waa ku daalnay sida hore waxaan rabnaa sharafta iyo karaamada ummada Soomaalida aan soo celinno anigu aad u qadarinayaa inaad tihiin jaaliyadihii aan dibadda ku arkay tan isugu duuban haddana waxaan rabaa inaad xisaab gelisaan dalkiina maxaa gacan ka geysataan si dib loogu dhiso inta annagu aan joogno xukunka waxaan idiin ballan qaadayaa inaanan aqbali doonin in nala cabsiyo inaan aqbali doonin dariiqa saxda nala ka leexiyo inaan aqbali doonin in la yiraahdo nala shaqaysta haddii kale waa idinka rideyna inta aan annagu madaxda nahay anigoo ku hadlaya keyga iyo kan madaxweynaha waxaan idiin sheegi doonaa sharafta aan raadinayno kama raadinayno qabqablayaal waxaan ka raadinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo maadsan doona